الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين ودرسي تضبية طبناد هي كتاب كان يحاد الأرواح إلى بلاد الأفراح بإذن الله تبارك وتعالى. هل كان وحن كدرينا كتابك باب أنو أرقنا إنو يهي مهم حرير وين أولي يهي ابن القيم رحمه الله تعالى كتبتيس وحبدا وهذا الله mar haddii aan ka sheekaynay aljanna iyo ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ugu talagalay iyo sifaadka iyo tilmaamihii jannada iyo waxyaabo badan oo jannadaas ku dhex jiray, waxaa laga maarmaanaya inaynu ka hadalno waddada loo maro jannadaas ama alrixla ilaa daari alaakhira. jannada wax badan baa ka sokeeya, waa silca oo qaali ah, waa waxyaabo aada qaali u ah wey. marka waxaa qaaliga wax badan baa ka sokeeya. marka rixla ama safar dheer baa jira oo loo gelayo ilaa daari alaakhira. safarkaas oo ah daari alaakhira waa yowmul aakhira, maalinta qiyaamo. waa yowmul aakhira, waa mashaahid yowm alaakhira aw yowm alqiyaama. inaan waxoogaa ka hadalo bal mashhadka iyo muuqaalka qiyaamada, laga bilaabo qofka geeridiisa ilaa hawshiisu ay jannada ka noqoto, maxaa ka sokeeya? miyayna habbooneyn inaan waxyaaba badan iska dareensiino? waxaan soo guurin doonaa waxoogaa nusuus ku saabsan qeybta yowmul aakhira iyo waxa dhici doona. ahwaal iyo dhibaatooyin badan baa jira. dad ilaahay u nicmayna wuu jiraayo dadkii jannada loogu talagalay ah, dad cadaabkiisa loogu talagalay oo badanna way jiraan. haddaba maalinka isagii waa yowmul fasli, waa maalinta dadka la kala saaro, waa maalinta khalaa'iqda oo dhan ay sugayaan si loo kala bixiyo xukumka cadligii uu u dhaco, maalinta cadaalad loogu kala maamulo, miisaanka loo saaro. marka maalinka iyaga ah waxyaabaha aan rabno intaa ka horeysa ama wadada dheer hawshu meesha ka bilaabani waa geerida. qofku waxaa la yidhahdaa man maata qaamat qiyaamatuhu. qofku hadduu dhinto qiyaamadiisa waaba la gaadhayba. marka wax la suga ma leh, waxay ka bilaabanaysaa geerida ka bilaabanaysa. haddaba dikrul mowt, inaan ka hadalno marka koowaad geerida nafteeda iyo in loo diyaar garoobo. geeridu waa mowdku, waa xaqiiqo sugaya qof kasta oo nool. waxaa la kulmi doona dadka waaweyn, waxaa la kulmi doona dadka yaryar, waxaa la kulmi doona alducafaa walaqwiyaa, kuwa xoogga leh iyo kuwa tabarta yar, intuba way la kulmi doonaan. kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waxay dhadhamin doontaa geerida. thumma ilaynaa turjacuun buu rabbi leeyahay, xagga iyagaad usoo noqon doontaan. kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. wax walba adduunkan waa ka dhammaan, rabbi baa hadhi doona subxaana. mashhadka geeridu waa midka kala geyn doona dadka isjecel, waa midka aan xeelad looga wareega lahayn oo basharku uga wareegaan. waa mashhadka ixtidaarka, markii qofka ay naftu kusoo xaadirto oo weliba dad ay damcaya. qof walba waxaa la yidhahdaa alrajca ila alxayaa, uu doonayo in adduunka ku laabto. oo kii xumaan samayn jirana doonayo inuu wax soo hagaajiyo. waqtiguna waqti wax lasoo hagaajiya ma aha dabcan. kii kale oo wax fiican soo samaystay inuu soo ziyaadsado, alla yaa mari celiya aan wax kusoo darsada ayaa kamida inuu qof walba tamanin doono. rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, badiya akthiru min dikri haadimi ladhaat. war macaangooyaha badiya sheegsheegiisa. macaanku waa nolosha adduunka, waa laydhaan iyo nimcadan iyo dabayshan adduunka iyo hawadan aada haysato, waa sixadan iyo banaankan iyo caafimaadkan aada joogto, waa raaxadan aada ku nooshahay. waxaa gooya almowt, geerida ayaa goynaysa. marka haadimu ladhaat, macaanka kaa goynayaay waa mufariqu ljamaacaat, kan jamaacaadkii dadkii wada joogay kala geynaya. waa midka kaa goynaya inaad adduunyo isku sii dhajiso. cabdullaahi bni cumar radiallahu canhuma baa wuxuu leeyahay rasuulkan u imid sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa xadiis sheekh alalbani xasan ka dhigay, annagoo oo 10 baanu nimid. su-aal buu mid naga mid ahay rasuulka weydiiyey.
wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah, dadka yaa ugu caqli badan oo yaa ugu wanaagsan dadka ilaahay? akyasu nnaas wa akramu nnaas, qofka dadka ugu wanaagsan ee ugu caqli badani waa kee? rasuulku wuxuu ku jawaabay sala allahu alay wasalam, aktharuhum dikran lilmowt, waa qofka ugu sheeg badan geerida. wa ashaduhum isticdaadan lah, waa qofka ugu daran diyaargarowga geerida. waa kaasi ulaaika alakyaas, dadka caqliga lehi wa kuwa, waa dadka geerida sheega, waa dadka u diyaargarooba. sharaftii adduun bay la tageen, dadkaasi way qaateen, karaamadii aakhiri iyo wanaageediina way heleen. akyasu nnaas wa acqaluhum wey, waa qofka dadka ugu caqli badan wey. ayib, nin odhan jiray yaziid arraqaashi baa wuxuu odhan jiray, naftiisa ayuu la hadli jiray, wayxaka yaa yaziid, isagaa isla hadlaya ogow. wuxuu odhan jiray, man daa yusalli canka bacda almowt, markaad dhimato yaa kuu tukan doona? man daa yasuumu canka bacda almowt, yaa kuu soomi doona markaad adigu geeriyooto? man ilmowtu taalibu, qof geeridu ay dalbayso. waalqabru beytu, qabrina uu yahay gurigiisa. waaturaabu firaashu, ciidana loo gogli doono, gogol ma jirto kale, ciiddaa lagu dhigi doonaa. waduudu aniisu, waxyaabaha dixiriga iyo dhul socodkuna wehelka uu u noqon doono, oo waxa qabriga kula joogaa ay meeshaa lagu geliyay kaasunbuu noqon doonaa. wamaca haada, haddana yantadiru alfazaca alakbar, haddana fasacii iyo qiyaamadii markii laysu soo bixinayeyna sugaaya. kayfa yakuunu xaaluhu, xaaladiisu siday noqonaysa? markaasaa intuu ooyo ayuu dhulka ku dhici jiray baa la yidhaahdaa. haddaba geerida sheegsheegeedu qalbiga qaasiga ahee qallalan bay jilcisaa. bini aadamkana waxay ka celisaa macaasida inuu kusii socdo, waxayna ka celinaysaa adduunyo inuu ku faraxsanaado qofku. ilaahay subxaanahu watacaala hayna badbaadiyo, rabbina subxaanahu watacaala hayna xifdiyo, geeridana allah subxaanahu watacaala sakaraadkeedaba allah inoo fududeeyo. jazaakum allahu khayr, wbaaraka allah fiikum.